walaalahay safkan ma safka ugu horeeya kolleejka la qorayo dadka la qorayo haadir gabadhaad ma qori rabtaa edab darana waxa adiga hadalan lagu dirsan ha gelin macnaha wax la weydiilay sheeg okay mahadsanid ayaan halo aabe ha gabadhaydi adeerka nafiin ayaa maray ka soo socday hadiyad muxuu war kugu soo qaaday sheeg maxaad dalbanaysaa nini aan faxaya la ii keen aabo iya tan wax darantaa wax fiican ma sheegto gabadhayd anteerada kaa cunbaay naxaliya ma ii waran naaniga daawid waa ii shaqaysay alxamdulilah alxamdulilah adiga ka waran bal adiga ka waran aniga waa ii shaqaysay waa cadaaday qurux hadday arki lahayd maanta gashan allah meesha qaabilsan waa aniga muxaadarna soo hadal warbixintoodana sii bal ma jimaha lama hadlee madaxdaan la hadlaaye sbiikarkana xir wasiir usushaega dhinacaaga tagan taleefonka iigu dhib isagaan la hadlayay waxaan ku weydiiyey hablahan cambaruudkaa miyaanad arkaynin hablaha casriga cambaruudkaha waan arkaya laakiin casriga segistama kuwa fiidka caraabee madaxa korucayuuqe naasku camadhoobay xidaa dhaadheerda baxay markii gaadhaca weyska casabe ciyaalku ay qabsana baga dawaahay soconaysa waqtigeed oo liita markaa waan soo jibsay iyo daqayladii raac imika halkaanoo soo socdaan idha halkaa maxaa laga hadlayaayo wuxuu igu yidhimid waa ciyaare ma waxbaad ka taqaanaa sideenaan u aqo kii dhallinyarada qaniini jiray la ciyaaraysaa baan aqaanee de muxuu ahaa siwaa rasmi unu ahayn oo meesi baan aqaan oo lagugu soo socdaa bal bariiskaaga waan xayeysiiyey mugt excuse me ma bariiskaaga yaroo muskiilada hadda kariya risbonsar oo kale dadku isugu soo yeertay waslad soo malihin haddaan kariyana wasladdana wasladda maxaan kariyay laba cad oo hilib aan kariyay weliba cad iyo haaf anaa leh haaf aad leedahay antaada markaa disinka u qabato nag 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 uga siiso ajar iyo xasanaad baad kaelisaa kullu darbatin darbad walba oo la dhacdid wallaahi billaahi tallaahi ajar iyo xasanaad baad kaelisaa shakay ku nahay wallaahi ajar baad waxaan waxa runo ma dadan walaal waxaan waxaan meesha ku arkay soo dhanbaana wada dhalinayo iyo tan magaceed imatan fihima fihima oo kaga kala magacii taana farxaan ba la yidhaahdaa kan meesha sii qadaa dheerna maxaad u bixisa taana faysal baan u bixiyey kan meesha kuududana kanna farxiyaan u bixiyey kanaad birtii leerka moodo meesha taagan maxaad sheegtay yartahay ada eriga hushooda ku sidee ereyga ka noqo an sorry waan ka xumay ahay may dignity aad baad igu dishay waa ku sidee mr very good nas khumis waxba ma fadhiya nimcoon nafaqo deela hadal haddaad maqasho qof habeenkii baa shaqaynaya aayad baa buugi ilahay wuxuu wajacalnaa laylan libaasa wajacalna nahaaran macaasha maalintii shaqaysta habeenkiina seex shayda habeenkiina waa maqan deo bareeg meel kale ku maqan aayaddan bay beenis aayaddan bay beenis adigiina ku beenis waa rokaka yaa guriga ku nool lix ayaan ku nool nahay waayo ay kaliyiin waa afar derbi iyo jingada koraya aniga wanigawaalaam maana ay leedahay habarta weyn maadaan kaa weynahay waaye haddaan habar ku dhihin maxaan ku dhihi lahaa yarta shidan xabadda jalaqsan shan iyo toban jirka way kuftay ayadoon meel iska fi